soo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo ka khamiis ah qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalkii xoogganaa ee xalay ka dhacay magaalada muqdisho waxa saakay antibendesi kastaba ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxayo sargaal sare oo halkaasi si layaab leh ugu dhintay islamarkaasina sidoo kale afar askari ayaa ku dhimatay dagaal xoogganaa ayaa caweysinimadii xalay ka dhacay degmada hodan ee bartamaha magaalada muqdisho iyadoo dagaalka uu ahaa mid laga dareemayay dhammaan degmooyinka magaalada muqdisho dagaalkan oo u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa wuxuu xaafadda soonakey ee degmada hodan ee gobolka banaadir ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya ee booliska soomaaliya gaar ahaan kuwa turkiga ugu tababareen ee harmacadka waxaa dhaliyay dagaalka wararka qaar waxa ay sheegayaan in labada ciidan ay kala shakiyeen wararka kalena waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen kuwa booliiska sida uu dagaalka ku bilowday halka dadka deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyeen inuu dagaalka ka bilowday qaab isqarsoodi ah loo soo geliyey magaalada muqdisho ama si qarsoodi ah dhuumaaleys leh loo soo geliyey dagaalka oo socday wax ku dhow saacado ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaas ku geeriyooday afar askari oo ka tirsan ciidamadii dagaalamayey dadka deegaanka ayaa soo sheegay in askarta dagaalka lagu dilay uu ka mid yahay daahir sheikh axmed oo ka tirsanaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qaybta 12aad waxaana si weyn looga garanayay deegaanka ama xaafadda soonakey ee magaalada muqdisho waxaa suurtagal ah in khasaaraha intaasi uu ka bato maadaama rasaas badan ay ku dhacaysay xaafada ka tirsan magaalada muqdisho islamarkaasina dadka shacabka halkaasi ay degan yihiin degmada hodan ayaa ka mid ah deegaanada gobolka banaadir ay kusoo noqnoqdeen dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ka wada tirsan islamarkaasina halkaasi juf isaga dhiga dowladda federaalka ayaa lagu dhaliilayaa inay mowqif adag ka qaadan dagaalada kusoo noqnoqday caasimada muqdisho ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee ka wada tirsan islamarkaasina xer iyo habeen kuwa dagaalamay shacabka dushiisa lamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa weli ka hadlin dagaalka xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada hodan ee gobolka banaadir islamarkaasina khasaaraha ciidanka uu aad u badan yahay si kastaba ha ahaatee fashilka dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxay sabab u tahay in caasimada gudaheeda ay soo noqnoqdaan dagaalo aad u fara badan ayagoona u dhexeeya ciidamada dowladda ka wada tirsan islamarkaasina aad u xoogan yihiin shacabkiina lagu dul dagaalamayo rasaastaasi oo loogu talagalay in lagu difaaco shacabka soomaaliyeed ayaa ayagoo hurdaya jaad in laysku dagaalo islamarkaasina saraakiil caalamiya layska dilaya dhinaca kale ciidanka dowladda federaalk soomaaliya oo sheegay inay dileen cabdi muxsin iyo sheekh xuseen abuubakar ilaaladiisa ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay howlgal ka dhacay gobolka shabeellaha hoose ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab iyo koox ka tirsanaa ilaaladiisa islamarkaasina halkaasi dukum daakum ay ka dhigeen howlgalkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmada qoryoole iyo deegaanka janaale ee gobolka shabeellada hoose saraakiisha militariga soomaaliya ayaa sheegay in sargaalka lagu dilay howlgalkaasi ee al-shabaab uu qaabilsanaa degmada qoryeele iyo deegaanada hoostaga waxaana magiciisa lagu sheegay cabdi muxsin sheikh xuseen abuubakar sidoo kale sargaalkan ayaa waxaa lala dilay ilaaladiisa ilaa shan dagaalame oo ilaalo u ahaa sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga soomaaliya sareeye guuda cabdixaamid maxamed dirir taliyaha ciidanka dhulka ayaa intaasi ku daray in ninka ay dileen ciidamada uu al-shabaab u qaabilsanaa weerarada ay ka geysteen degmada qoryoole iyo deegaano kale oo hoostaga taliya cabdixamiid ayaa xusayn howlgalladii shalay sameeyeen ciidamada xoogga dalka u gaaray deegaano kale oo ay ka mid yihiin kabtan laas buula shiikh iyo tuulooyin kale oo janaal iyo qoryeelay u dhexeeya ciidamada xoogga dalka ayaa xoojiyey bilihii lasoo dhaafay howlgallada iyo weerarada ka dhankaa ururka al-shabaab ee gobolka shabeellada hoose kuwaasoo sababay in gobolkaasi intiisa badan uu soo gacan galo dowladda federaalk soomaaliya ciidamada xoogga dalka soomaaliya hase yeeshee al-shabaab haatan waxay u muuqataa kuwo kasii suulaya gobolladaasi oo muhiim u ahaa ammaanka caasimada soomaaliya ee muqdisho sanado badan ay ragaadiyeen qaraxyo ay kooxdu kusoo diyaarin jireen dhulka ay ka maamulaan gobolka uu ugu horeeyo shabeellada hoose islamarkaasina qaraxyada markii lasoo diyaariyay gudaha magaalada muqdisho lasoo geli jiray sidaasina magaalada muqdisho ay ku qarxi jireen si kastaba ha ahaatee al-shabaab ayaa gobolkooda sii leecaya gobollada u dhow magaalada muqdisho islamarkaasina ilaa iminka jubbooyinka ilaa shabeellooyinka laga soo wada xureyn doonaa dhinaca kale guddoomiyihii ururka haweenka kismaayo oo noqotay qofkii saddexaad ee caabuqa 19 ugu geeriyooda jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo allaha u naxariistee waxaa xalay magaalada kismaayo ku geeriyooday guddoomiyihii ururka haweenka degmada kismaayo sureer maxamed cali oo maalmihii dambe ku xanuunsaneed isbitaalka guud ee magaalada kismaayo
سرير محمد ayaa ka mid ahayd dadkii laga helay xanuunka caabuqa 19 waxaana maalmihii la soo dhaafay caafimaadkiisa lagu la tacaalay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo dad badan oo la ildaran xanuunka caabuqa 19 ayaa ku jira xilligan isbitaalka magaalada Kismaayo dhakhaatiirta isbitaalka ayaa ka dayrinaya xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanno badan oo jiifa isbitaalka maadaama magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya il gooni aysan ku fiirin waa qofkii saddexaad ee cudurka caabuqa ugu geeriyooda magaalada Kismaayo waxayna magaalada ka mid tahay meelaha ugu badan ee dalka laga diiwaangeliyey kiisaska cudurka caabuqa 19 tirada guud ee kiisaska cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya ayaa gaartay in ka badan 1200 oo xaaladood tirada guud ee bogsatay ayaa gaartay 130 qofood halka dhimashada uu sababtay cudurkani ay gaartay 52 qofood dhinaca kale qeyro oo nasiib darro aan la aqbali karin ku tilmaamay arrimo marar badan ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bini'aadnimo ee xilligani ka jirta magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku fatahay wabiga Shabeelle shirkani waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda dalalka ay hay'adaha deeqaha bixiya ama taageera Soomaaliya ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Jarmalka, Sweden, UK, Masar, Turkiga, Norway, Talyaaniga AU, AMISOM iyo Bankiga Adduunka Madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare shirka qayb ka ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladihii u dambeeyay Hir Shabeelle gaar ahaan dhulka uu maro wabiga Shabeelle oo ugu horeeyo magaalada Baladweyne sidoo kale Madaxweyne Waare ayaa soo jeediyay talooyin ku aadan sida xal waara loogu heli karo khataraha ku aadan fatahaadaha hor leh ee uu saameeyey wabiga Shabeelle ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay gurmadka degdegga ah ee lala gaaro dadka barakacaya si looga hortago in xaaladaasi ay kasii darto islamarkaasna cudurro uu ka dilaaco ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yiri dowladda oo la daalaa dhacayso dhibaatada ka dhalatay cudurka caabuqa 19 ayaa haatan wajahaysa xaalad bini'aadnimo oo ka dhalatay wabiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday meelaha qaar kaas oo baabi'iyey dhul beereedkii guryo dumiyey ganacsiyadii waaweynaa saameeyey kumanaan dad ahna barakiciyey xaaladka Baladweyne waa kuwa soo lalaatay sanad kastana khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba ayay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan magaalada Baladweyne ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa nasiib darro ku tilmaamay in sanad kasta dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin la sii og yahay wuxuuna ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in taageerada saaxiibada caalamka siiyaan Soomaaliya aan laga gaarin ujeeddada horumarineed ee laga lahaa inta daadadka iyo maamulka biyaha xal waara loo helayo ayuu yiri kulanka ayaa lagu go'aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaadaha wabiga iyo abaaraha lana sameeyo qorshe lagu maareynayo biyaha in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadaha uu wabiga ka geystay magaalada Baladweyne iyo tuulooyin hoostaga Jowhar ayaa warbixinta u yiri dhinaca kale Soomaaliland oo markab shidaala ku xamibtay dekedda Berbera iyo xog yaab leh oo kasoo baxaysa arrintaasi xukuumadda Soomaaliland ayaa dhowaan muddo ku xamibtay markab nooca shidaalka ahi ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Som Petroleum kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa dekedda Berbera Soomaaliland ayaa markabkaasi xanibaad ku soo rogtay xilli oo ku soo xiran dekeddaasi iyada oo aan si cad u soo bandhigin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xanibaadda lagu soo rogay markabkaasi sida ay warbaahinta ogaatay markabkaasi ayaa muddadii ku sugnaa dekedda Berbera waxaa la dejiyey maraakiib kale oo siday shidaal middaasi oo meesha ka saaraysa in haamaha kaydka shidaalka ee dekeddu ay buuxaan ama xukuumadda ay soo rogtay awaamiir ka dhan ah shidaalka oo aan la shaacin ilo xog ogaal ah oo ku dhow ganacsatada uu ka xaniban yahay markabkaasi ayaa xaqiijiyey in sababta loo haysto aanaynayaan mid qabyaaladeysan halka ay ku sheegeen in markabka kale oo rag ay isku beel yihiin madaxweyne Muuse Biixi loo ogolaaday in ay shidaalkooda ka rogtaan halka markabkoodu uu weli xaniban yahay islamarkaasina ay ku macneeyeen arrin qabyaaladaysan talaabadani lagu xanibay markabkaasi shidaalka ahi ayaa la rumaysan yahay inuu horseedi karo horinta colaado dheeraad ah oo qalqal gelin karta deganaanta Soomaaliland xilli dhowaan ay jabhado cusub ka abuurmeen bariga gobolka Sanaad middaasi oo kasoo horjeeda tallaabo ay xukuumadda kaga laabatay heshiis ay hore u gashay taasi oo ay dib ugala soo laabanaysa hoteelkii hargeysa karaab
إلا إيه حد ما جرى وحوار رسمي أو كسر بحي حكومة موسى بيه عبدي أو كأدن حنيبات مركب كاسي حلي أن وح حيرادا لغو سوروجين شدال كسو قال يديغا ندى سومالا إسلام مركاسينا أيسان بوحس من هامه كيد كشدال كأها إيه دكدا في بربرا دينا أكل الدولة بفدرة كسوماليا أو حيوجين إيه سددال كحكمين تعب وقصيالي طوان إيه كيساسكي أقو بدنا أو هل حلي إسلام مركاسينا وزارة شاعسي وزارة عافيمات كحكومة فدرال كسوماليا ayaa xaqiijisay in 24 kii saac la soo dhaafay dalka laga diiwaan geliyay 49 xaalad oo caabuq 19 iyo 4 bukaanada ka bogsaday xanuunkaasi wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Isa Marwa Fousiya Abikar Noor oo sidoo kale cadeysay inay jireen bukaano cusub oo u geeriyooday ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir 26 koonfurtan laga diiwaan geliyay koonfur galbeed laga diiwaan geliyay 9 Puntland 8 laga diiwaan geliyay Soomaaliland oo 6 ah bukaanada cusub 38 ayaa rag ah 11 waa haween 1219 xaaladood oo caabuq 19 ah ayaa guud ahaan dalka laga diiwaan geliyay geerida waxay maraysaa 52 qof oo waxana guud ahaan ka bogsatay 130 ruux ayay tiri Marwa Fousiyaabi Karnoor oo cadeysay in fayruskani caabuq 19 uu dalka aad ugu fidayo ayaa sheegtay in la qorsheynayo in la badiyo baaritaanka bulshada ee caabuq 19 in maamul goboleedyada dhan la gaarsiiyo qalabka dheeraad ahay oo qayb ka qaadanaya dadaalada xakamaynta faafinta cudurka caabuq 19 ee magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraad ahay oo dadka looga baarayo xanuunka caabuq 19 si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya ayaa qaybihiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa degmooyinkiisa ayaa si caadi ah taraawiixda loo dukadaa isla markaasina qof kasta oo xamar ka taga ama meelaha kale oo caabuq 19 ka jira si caadi ah isaga safra tuulooyinkii ama degmooyinkii isla markaasina ay dadkii ku dhex nool yihiin si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inay ayaga isbadbaadiyaan isla markaasina ay iska qabtaan xanuunkani faraha ba'an ku haayo gudaha dalka Soomaaliya